n wa wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada <muchos> wararkii ugu dambeeyey ee dalka soomaaqoowarrkeenugu dooroona waxaa kamid afayeenk cusb ee ururka alshabab maadkratay oo si jesjeesa uga hadlay qaraxyadiisdabajoogaha ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo wasiirka arimaha gudaha dalka soomaaliya oo jawaab adag ka bixiyay waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa meeshii uu ku dambeeyey afayeenkii hore ee ururka alshabaab sheekh cali dheere oo iyadu geeridiisa lagu muransanaa islamarkaanwarbaaintaaroonoa sodey deegaanka ceel kooxle kaasi oo u dhexeeyey xarakada al-shabaab iyo weliba ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee kuwa macawisleyda oo isku dhinaca waxaan idin soo gudbin doonaa xoog rasmiya meeshii uu ku dambeeyey geerida iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee ururkaasi iyo wararka ay kasoo saareen ayaan idin soo gudbin doonaa إذا ماذا اسمها ملك سومالي لان او شالي ونقب سادي مقالة هذا بو عمي او وين اي تيس لما كان عيدا ماذا اي ماشا سيد دا غالا كود احمرين يا هاد دا كابيقا او ساران مقالة عاصم غروي اي عاسي ماذا ما ملك بوتلان سعيد عبدالله ديني مدح وينها بوتلان هادا الات او جلعسان او شعب بوتلان اي سوى نو وحنا قين ايو غرباهين تا هرتايدا كجيدي تاسي او باق او قدر إذا ماذا كو سوق القولة هيا قدحا ما ملك بوتلان محا كجيرا غرباهين تا قاركوت هادا لدا اي دكسان اي سي اه انحل كي لغا قادي تليا هيا دا سيرتون كي قرن ayaan idinka haynaa khilaafka xoogan ee madaxda ugu saraysa dowlada federalk ee ka dhalatay tuhunada laga qabo qaraxyadiisdabajoog ah ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo wliba taliyaa la sheegay in xilka ladoona in laga aado taasi oo isu khilaafeenmauliugu sarra dowlada federalk ee somal warkeena kaga boganoonadeidmtursgasaiibaan ooishuhayy xaaladihii ugu dambeeye ee dalkasomal anuku bilowne qaraxyadii is-dabajoogaha ee ka dhacay isgoyska sobaee magaalada muqdisho waxa ay ururka argaxisa ashabaab ay ka warbixiyeen ciddii ay la beegsadeen iyo meesha wax ay ahayd waxaa dhinaca kaleeta warka xarakada soo jeediyey mahadkaratay oo isagu u qaabilsanaa madaxa amniyaadka ee kooxda al-shabaab waxa uuna si jesjes uga hadlay qaraxaasi oo u sheegay in ka badan boqol qof oo uu ku sheegay inay beranayeen manhajka gaalada iyo weliba ay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo askartii meeshaas waardiinaysa inay ku dileen bal adoon noo soo koobaya maxay tahay mahadkaratay warbixinta hadallada uu la wadaagay xaggeese ku dambeeyey afhayeenkii kooxda al-shabaab sheecaldheere aad iyo aad bad umahadsantahay sentago waxay weli ururku al-shabaab daba joogaan hadalladan ay soo dirayaan iyo weliba warbixintan ay la wadaagayaan midiaha inay ogala jeedaan weli banayshasadii iyo sidoo kale daadintii dhiigga ummada soomaaliyeed qaraxii ee ka dhacay iskoyska oe waxay sheegeen in sidaa uusheega afhayeenka cusub ee ururka al-shabaab mahadgaratay inuu gebiyahaanba halkaasi ay ku dileen dad uu ku sheegay inay bernayeen manhajka gaalada islamarkaanaalkaasaku sugna cidamoa tira badan oo dwlaa federalk somalia ka tirsan waau sheegay lidan iyo sagaal ka mida ciidamada jamuuiyda federaalk soomaalia in ay halkaas ku dileen halka inta kaleete

وحنو قين إن بشي أي نصودا فيني إن وربه إن يعني أي قرط وربهني أي قرطين وكاردو ورك إذا ماذا جمريد فدرالك سوماليا إن أي شكتين إن قبيحة بأي با دشئ دعو يعني ودن تي إن على الدار دعو كسو جاري تقال أي كل جل إن ورك الشباب أيجا دجانك أي, اي, اي القهلا كترسن قبل كثيرا إسلام كان وكوغيريودي تك ماذا عن ذي أو كترسن شبه الله دحين مركانو فيرنو إن إسبوعية كدب أفجانك ورك الشباب شاع الدار واو هذي وحن उसे गई इनकी बिहार बा उनहाई وحدي باتانا اي كسو غارين قرحي يولي بس وعي دي اي دقال لدي اي ولي بسيدو قلتو وعيدي اي عيدا مدو شاقين جبي هامبا اي تاي مدوح بك مجران لكن ارنتو هاتا محي امو قطا ان افايان كورو كان شباب ان اي مقا عودين افايان عصوب اسلامار كان شاقال ديري او غيريو ان وحولا او ان لاو عي كسو غاري دي ان ديگان كعيل قوحلا دقال كي كد عاي وحانا او كردين تاي اما كو غيريو دي مقال دا ان اذن يبال اي قبل كشبه لها وحقاك ان وعانو لانك انتاسي كاي وحاد لأفايين

ليجه ومدى الصوماليات كسكو إن أولي أهل او السنين إسلام كان أي ديار وديار أيهين دا. إن حسوقان تدك عن وحبة جلب سنين بادية كسوقان إن سدوا كرتاي ورك جيستان حرمها دولة إن ذاك كرتاي وزير كا إن أريمه جودها وحاء وكهلاي إن إسلام كان وهذا الكيسة إن أفيان كهذا الكوكو هذا أوتعليلي وحنا شجعي إنه دبيهامبا إن الشباب وقت جوده ودوه هي إسلام كان أمد الصوماليات وحاولوا شيء جاي إنها تنأي تحلجي قامها لاس قبضنا لها إسلام كان هل دنا لوجس لها kooxaha naflacaariga ee bannaystay dhiigga ummadda soomaaliyeed markii la eego marka dawladda hadallada ay soo dirayso iyo weliba sidoo kale jawaabaha ay ka bixinayso kooxaha argagixisada hadalladooda waxaad mooddaa in dowladda laftirkeeda ay haatan u diyaarsan tahay sidii ay uga jawaabi lahayd jawaab kasta iyo sidoo kaleeto talaabo kastaoo ururku ay qaadaan waxaadna mooddaa in ciidamadu ay bilaabeen saddexdii beri e ugu dambeysay tan iyo intii qarix weynaa ee soo batu u dhacay in ciidamadu ay qaadayaan gulfyo colaadeed ooy kula wareegaan deegaano cusub iyo sidoo kale in dawladda laftarkeeda ay jihaysay hanaanka lagula dagaalamayo kooxaha naflacaariga walow ay jiraan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dalka oo ayagu shaki weyn ka abuuraya hanaanka wax loo abaabulay osidoo kaleetoqaabka loo wajahay ladagaaaa ururka laakiin haddana markaad fiiriso dawladu waxaad moodaa in aywga biaakooxayo sidoo kaleet wlba in ay haatan u diyaargarowsan tahay sidii ay dhaqaale naf iyo maalba ugu hor lahayd

mujrimiinta oouu ku tilmaamay inay yihiin ciidamada dowladda iyo weliba dad u ku sheegeen in ay baranahayeen manhajka gaalada waa ardaydii faylka ugu jirtay inay qaataan shahaadooyinkooda oo ay ka qaataan wasaaradda waxbarashada ee dalka soomaaliya qaraxaasi ayaa wuxuu u dheliyey hadalhayn weyn iyo weliba tuhuno lala xidhiidrinayo inay mas-uuliyin sarsare ay ka dambeeyeen waxaana loo haystaa arrintaasi xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka e qaranka niso iyagu la rabay in ay ka hortagaan falalka noocan oo kalea islamarkaana ay badbaadiyaan shacabka soomaaliyeed iyo weliba goobaha ay mas-uuliyiinta ugu sarreeyadowlada feeraal ay ku shaqeeyaan tan iyo intii isbedelka siyaasadeed uu ka dhacay dalka soomaaliya waxaa isa soo tareeya qaraxyo joogta oo kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan gudaha caasimada dalka soomaaliya taasi oo iyadana inta badan eedaynteedu ay qaadan hayaan hay-ada sirdoonka ee qaranka nisa laguna eedaynayo in aysan ay jirto habacsanaan ay laamaha amniga iyo weliba sirdoonka dalka soomaaliya ay ka gaabiyeen in ay fashiliyaan falalka guracan ee kooxaha arxanlaawayaasha ay u maleegayaan shacabka soomaaliyeed qaraxyada ayaa sii tira badanaya iyadoo in ka badan dhowr iyo toban qarax laga dawaangeliyey in ka yar dhowr bilood gudahood magaalada muqdisho guraheedana ay ka dhaceen waxaana isa soo taraysa khilaaf u dhexaysa mas-uuliinta ugu sarraysa

somaaliya inuu qaado tallaabo sharci taasi oo ah inuu gebiyahaanba cid kasta oo tuhun la xidhiida qaraxyadii isdaba joogahaaya ka dhacay iskoyska sobe in markaasi xilka laga qaado isla markaana isla xisaabtan dhab ah laga abuuro gudaha hay-adaha amniga dalka soomaaliya si kastaba ha noqotee isqaqabsiga iyo khilaafka ka dhashay qarxyadiis tabajoog ahae dadka badani ay ku dhinteen ee magaalada muqdisho wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doona haddii aynu eegno dhinaca kalena xiisad xooganayaa ka taagan maamulada puntland iyo somalilan kadib markii ciidamada somalilan ay qabsadeen degme katirsan maamulka puntland waxaana la sheegay in ka badan q otnkilomitir oo deegaanka puntland inay gudaha usoo galeen ciidamada somalilan waxaan mar labaad su-aal ka weydiiy saaiibka acan wli barnaamigootaga suga marlabaadsoodhawowiaa

santago aad iyi aad baad u mahadsan tahay xiisadani waa ay soo socoteen labadii bilood ee ugu dambeysayba kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka puntland andhehe somalilan ay qabsadeen deegaano ka tirsan maamulka puntland kuwaasi oo lagu magacaabo deegaanka boocame iyo weliba sidoo kale deegaano ku xeeran waxayna u muuqataa in somaliland ay gebi ahaanba ka dhabaynayso n mowqifkeediiyo mabdaeedii ahaa inay gebi ahaanba ay i soo celiso xuduudii markaasi british somaliland ahayd oo inta badanba haddii aad fiiriso xuduudda waxay maraysaa dhexbartamaha maamulka puntland taasina waxaad modaa inaysan marnaba suurtagal aysan noqoneynin laakiin ciidamada somalilan ayaad moodaa inta badan in kumanaan ka tirsan ama cutubyo ka tirsan maamulka somalilan ciidamadooda in ay gudaha usoo galeen gudaa emaamulka somalilan waxaana goor hore siciid cabdulaahi deni uu warbaahinta la hadlay waxaana u sheegay in madaxweynaha maamulka somalilan uu ka codsanayo in ciidamadooda ay dib ogalaa maadaama aysan ayow gebiyahaanba haatan u diyaarsanayn in ay la dagaalamaan isla markaana ay dagaal ay ku qaadaan

aad u hooseeya inuu baaq ugu diray balse n maxaa xilligan baaqa ku soo aaddiyay xili waddankiisii iyo deegaanadiisiba ay qabsadeen ciidamo kalet horta dadkan waa dad soomaaliyeed waxaan ognahay deegaanadan inay yihiin deegaano soomaaliyeed laakiin waxaa haatan isku awrkacsana waa laba maamul oo ka tirsan dowlada federaalk soomaalia marki xaiidalaga hadlo wlo somallaa ognaa ingooniistaag a ku dhawadssnoaybaaananeawdnmadaxbaaanbaahay laakiin hadanana dastuurka wadanka soomaaliya iyo wliba sidoo kaleeto kan dwlagoble laftirkooda ma dhigayo in maamul maamul uu ku duulo marki laga reebo in qabiilaad iyo sidoo kaleeto qabyaalad la yskugu awrkacsado لكن إن إلا إن إسحش مايو إسلام كان لا إحترامه حدودها يسدو كلاتو دجانا ذا مركزي إن مدول بدجانا كتر هذا عود دجان كبو إن كتر سنتي ما ملك سم بطلان لكن سمال لا محيش قطع إن إذا ما نبغى قبل كا كتر سنتي بو عام يو بو عام لفتر إن كتر سنتي ما ملك إن سمال لا لكن لكن ماذا هالكان كده حقله وعنه وحيوشيران إن كير تضابط كيلومتر بعيد ماذا وشيران وعاصمة بطلان ما الله سلي كرا مركع إذا ماذا السمالي لن وحيدون ين إني كرا وقاب

marr badan a baaq ay ugu dirtay maamulka somalilan inay gebyahaanba joojiso faragelintan iyo sidoo kaleeto markaasi abaabulkan ciidan ee ka wada gudaha waddanka soomaaliya iyadoo weliba somaliland lagu eedeynayey inay ka dambayso ururadan markaasi ka jiro wadanka soomaaliya islamarkaana ay ku bixisa dhaqaale aadu tira badan arintaasi oo marka horeba lagu eedeynaya haddana ayadoo tacsi iyo weliba tiiraanyo ay ka jirto koonfurta wadanka soomaaliya oona ogna qaraxyadii badnaa ee ka dhacay udaamagaaamuqdisho taasia kudhinteen boqolaal soomaaliyeed in haddana ay somaalilan ciidamo soo geliso gudaha puntland islamarkaana ay dagaal halkaasi ka abuurto waa arin markaasi muujinaysa <muchos> sidoo kaleetcudaamaraaansi kastaba ha noqotee ciidamada somalilan ee kusoo qulqulaya gudaha maamulka puntland ayaa lagu fasishay inay ugala jeedo madaxweyne muuse biixi cadaadis siyaasadeed oo ka haysta dhinaca gudaha iyo weliba dalka dibadiisa taasi oo lagu eedeynayay beesha caalamkana ay cadaadis adag ku saartay muddo kordhinta ay u sameeyeen baarlamaanka somalilan madaxweynaha eey ugu dareen laba sano iyo xisbiyada mucaaradka oo si weyn uga hor imaaday tacadiyoodii kala duwan oo ka dhacay magaalada hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn maliland banaan baxyo iyadana ay si xooga u hor istaageen ciidamada somalilan iyo weliba dad aada u tira badan oo ay uu ka mid yahay weriyihii caanka ahaa weriye cabdimalik muuse coldon oo xabsiga muddo sannadaha iskaga jira isla markaana lagu eedeynayay in madaxweyne muuse bixi uu si xooga ugu hayo xabsiyada dad aad u tira badan oo wariyahaasi uu ka mid yahay waxaana loolula jeedaa in uu doona hayo in kalsoonida luntay ee shacabka somalilan uu ku soo ceshado isla markaana ciidamada uu heegan geliyo oo uu dagaal ku qaado maamulka somale puntland iyo dhulka hadda ay qabsadeen iyo weliba dhul kale oo ciidamadu weli ay kusii wajahyiin wararkeena dambe ayaandaawada yaan idinku soo gudbin doona barnaamijka intaasi ayaan kusoo abmeereynaa kanxiga intaan ka gaadaynana waxaan idinka tegeynaa amaana allah